iyo biyaha beeraha iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha koowaad ee madaxweynaha Soomaaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhaweeyey. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kooniye Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro, wasiiro xildhibaano, haween dhalinyaro iyo xubno kale. Madaxweynaha Soomaaliland oo la socday diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Soomaaliland oo isugu jira kumanaan militariga. Soomaaliland sidoo kale gacantaagii salaan sharaf ku qaabilay dadkii soo dhaweeyey. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu warbixin kooban siiyey warbaahinta isagoo sheegay in socdaalkii ku tegey dalalka Itoobiya iyo China oo qaadanaysay muddo 2 toddobaad ah ay ku soo dhammaaday waxa uu ku tilmaamay guulo siyaasadeed. Inkastoo warbaahinta aan la ogolayn su'aalo weydiiyaan, maanta madaxweynaha Soomaaliland socdaalkii ku tegey dalalka Itoobiya iyo China, haddana madaxweynaha Soomaaliland oo sharxaya socdaalkii ku tegey waxyaabaha Soomaaliya lagu soo qabsoomay intii uu joogay dalalka Itoobiya iyo China ayaa waxa uu yidhi: waxaan muddada dhammay ku baxay safar dibadeed, waxaana jeclaa inaan idin soo bandhigo wixii kala ahaan lagu soo qabsoomay. Walaxaajooda kadib waxaa yaqaanaa ka soo baxay in Soomaaliya maalgashiga maalgashiyaasha ay gaareen heshiis horda ah oo ujeedo kasu tahay in isbedel weyn lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, oo balaarinta ay ka mid tahay balaarinta dekedda badbara ay kooka noqonayso. Waxaa kaloo ka kaashanayaa dhismaha goolo kumbara oo gaarka dabiiciga ah iyo saliid Itoobiya lagu geeyey.